وبو دقنا انت وياه تلكين وحوك عبحي دوني دوناق وهضبل يهيسي وبو دقنا انت وياه madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gille ayaa maalintii Jimcihii 3-da bisha May ka baxay dalka isagoo u socdaalay laba arrimood oo kala duwan sida ka soo qaybgalkii hawlaha shir madaxeedkii 15-aad ee dalalka xubnaha ka ah ururka iskaashiga Islaamka ee lagu soo qabanqaabiyay magaalada Banjul ee caasimadda dalka Gambia iyo booqashada rasmiga ee dalka Guinea-Bissau damir ka wanaagsane rumaanta ka daahiriyo hal yahay doobir la hoggaansay sidaa santo ku noqono dayaxa geeska afrika Djiboutina loogu doortay hawlaha shaqo ee madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gille uu ugu baxay dalka dibadiisa ayaa waxa uu ka bilaabay ugu horeyntii dalka Gambia isagoo galinkii dambe ee maalinkii Jimcihii 3-da bisha May ee sanadka 2024 ka degay garoonka caalamiga ee magaalada Banjul ee caasimadda dalka Gambia waxaa ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka waddankaasi mudane Maxamed Jalow intaasi kadib waxa halkaasi looga tumay muusiga astaanta labada calan ee Djibouti iyo dalka Gambia.
مدحوينها جبوت مدن إسماعيل عمر قلي يا مدحوينا كحجين كودن كاسي محمد جلو يا كلن قاون وحي كوي عشان غلك وفتحتا إجرام كعالم جديرة هي كوي لا عاصمة باجولة ودن كاسي جنبيا مدحوينها يا وحو هركا يوفدي مهمة وكثر سن دولة جبوتي وكلها وزير كريمة دبدي إسكاش كعالم جمدان محمود علي يوسف أجاسمة حرير كرنا عيدا بضلي أمبزر قلي درس عمر دنجراها جبوتو فريا دالك مارغ آن وكيلك دالك نقابل سن دالك جانبيا محمد دور حرسي يدنجراها جبوتو فريا دالك بغرطويد سعود عربيا آن وكيلك دالك نقابل سن ورك إسكاشق إسلامك مدان الدياء الدين سعيد sida madaxda kale ee dunida islaamka madaxweynaha jabuuti mudane ismaaciil umar gelli ahna gudoomiye sanadka warqabadka igaad ayaa maalintii sabtidii ee 4 bisha May magaalada banjul ee xarunta dalka gambiya kaga qayb galay shir madaxeedka 15aad ee dalalka islaamka waxa sabadka xarunta shirka ku sugnaa madaxweynaha dalka gambiya mudane adama barow oo halkaas ku soo dhaweeyay madaxweynaha jabuuti mudane ismaaciil umar gelli سورو وينتا مدحضا وحا كدب اي كغيب غلان سور وضرحانات حاولي شر مدحانات كوص رسميها وغفر بحرمت شرالك يكوتا الله عاصمة بانجولي ودن كاسي غانبيا وحا كوكو المي مدحوينيال يو غاميال كيكال الصعودا تضييكو تنكدال اي حبينتا كا ووروك اسكاشي اسلام كا اي مركا مقعيس لصوغة بلو يقانو او سي اي شر مدحانات كاني اي وحا سنر كاني لوغاها اللي حالدها دقدقا لباتوين كسياسياد اي سامينتا كولي دنيا الإسلام كجارهان علاد غزة فلسطين علاد دولة السودان يسود وكله حوجنتا استعرض ثقة يد العسكرة يو وده حاجود غيب كا ذلك أورك إسكاش الإسلام كا يوصي وكدونا يو إن لك بعيو من ماذا يو ده شقين تبلش الإسلام كده ذي ذا شروينه هو جميش وده ماذا حمنتا كا أورك إسكاش الإسلام كا يو واحد سود وكله لوح حاجودي قضا بضعي كمد كيهين iskaashiga dhinaca dhaqaalaha maalgashiga arrimaha bulshada dhaqanka sugida dhuuniga ka hortaga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada maamul wanaagga xuquuqda aadamaha iyo horumariga ka faa'iidaysiga tuujinta casriga ajandaha shir madaxeedkaasi ayaa waxaa sidoo kale mudnaanta la siiyey la dagaalanka fikradaha islaam nacaybka adduunka ku soo kordhay muddooyinka ugu dambeeyey shir madaxeedka shan tobnaad ee ururka iskaashiga islaamka ee OCE ayaa waxaa gudoomiyay madaxweynaha dawladda Gambia mudane Adama Barrow madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Banjul ee caasimadda dalka Gambia waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah madaxdi dalalka Islaamka ee uu ka soo qayb galay hawlaha shir madaxeedka 15aad ee ururka iskaashiga Islaamka waxa kuwaasi ka mid ah madaxweynaha dawladda Mauritania mudane Maxamed Ould aanu gudoomiyaha haatan ee midowga Afrika madaxweynaha Djibouti madaxweynaha Mauritania kulanka ay yeesheen waxay kaga wada hadleen iskaashiga wanaagsan ee u dhaxeeya Djibouti iyo dalka Mauritania labada hoggaamiyey waxa si gaar ah ay isku dul taageen horumarinta ilaaqaadka labada dawladood gaar ahaan arrimaha diblomaasiyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa waxa magaalada Banjul ee caasimadda dalka Gambia sidoo kale uu kula kulmay madaxweynaha cusub ee dalka Senegal mudane Bissirou Diomaye Faye madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle iyo madaxweynaha dalka Senegal ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga wanaagsan ee u dhaxeeya Djibouti iyo dalka Senegal iyo habkii loo sii xoojin lahaa labada hoggaamiye ayaa waxay isla soo qaadeen ilaaqaadka labada dawladood gaar ahaan arrimaha diblomaasiyadda dhaqaalaha bulshada iyo waxbarashada kulankaasi waxa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ana faa'iido xukuumadda Djibouti mudane Maxamuud Cali Yuusuf
سفيرك جيبوتي دلك ماروكو أنا وكيلك دلك نقابلسن دلك جامبيا مدن محمد دور حرصي يا سفيرك دلك هنا ودك السعودية العربية أنا وكيلك دلك نقابلسن ورك إسكاشك إسلام كا مدن ديادين سعيد بامرمة مدحوينها جيبوتي مدن إسماعيل عمر قلي أيا سيدوك إنتي وكوكو دجريك غيب قالك شركة ورك إسكاشك إسلام كا أوسعي وحاولوكو من مدحوينك وحيقينك دلك كو ديفار كونان كلابادا لنا أيها دريد اللغو ساري هابكي لوسي حوجين لها إسكاشك يحريركا لابادا دل يلابادا شعب إيه صاحبك يوالالكا مدحوينك وحيقينك دلك كو ديفار أيها بوغادي حريرك وناكسن يميتك إسكاشي إيه صاحب تنمو يوحوض قفتك لابادا دل يرمها دان تقود إيه يوذاقان لابادا دولدود مدحوينها جابوتي مدن إسماعيل عمر قلي أيها واحد مقاليد بانجول عاصمتا دلك جانبيا وكلكم من مدحوينها دلك جانبيا أداما بارو أهنا مدحوينها مرتد الله وها مدحوينها جابوتي مدحوينها دلك جانبيا أيها واحد كوضا هلين إسكاشك وناكسن ورحيا جابوتي دلك سي جانبيا لبدهو جانبيا يوحا سيقار أه أيها كوضا هلين حرما انتا إلى غادك لبد دولدود غارهان رغمها دبلماسيادة رقالها يا سياسة كلان كاسية واحا كغيب غاطي مضح دبلماسيادة جابوتي مدن محمود علي يوسف سفيرك جابوتي ودنك ماروكو أمبازر محمد دور حرسي أنا وكيلك دلكينا دلك جانبيا يا سفيرك دلكينا ودنك السعود عربيا يا أنا وكيلك دوكتدا دلك نقابل سن ورك إسكاشك إسلام كا أمبازر ديادين سعيد يا قاسمها إلاقاتك كل دوان أمبازر قيلي إدريس عمر قيلي مدحوينها جبريد جابوتي مدن إسماعيل عمر قيلي أيها كل ماذا صاحب تنمو يسكاشي وحاكم إذا هاكولان كولايا الشي مدحوينها دالك أسراليون جوليوس مادة بيو مدحوينها جابوتي مدحوينها ودن كاسي أسراليون أيها وحاي كوضها اللين إسكاشي وناكسي ونحي جابوتي ودن كاسي أسراليون لبدهو قامي أي واحد سيقار أه أيها وحاي حاجودين حروريقا إلاقاتك لبدا دولدود قارحان رماح رقالها دبلماسيادة يسياسة دا sida waxaan uga dalayay dalkeenna jabuuti maanta nimcada ah durduranayno oganda aad hayag leele sida waxaan uga dalayay dalkeenna jabuuti maanta nimcada ah durduranayno oganda aad hayag leele كما قال البانجولي عاصمة دالك هاقام بيو كسوق بقويسني شر مدحيات كاشنة تمناد يورك إسكاشي إسلام كوسي مدحوينها جمرير جابوتي مدن إسماعيل عمر قلي أيام مالنتي أحد يافرتي بشامي سادة كان لبدا كون يافر لباطن كان مبحي عاصمة البانجولي دالك هاقام بيا يساقوسي جيري دالك هاقين بيسو وحاقران كعالمي ديرانوها إكهادان إما قال البانجول كوسي سابوتيي مزولين كتر سن حكومة دالك جامبيا
مصر مدحيات كوكا إتكاشي إسلامكا أياه مثل دحديثانو كل سوق من قابيو وها سنة كلابادا كون يفر الباطن مرتقلي سي دولد دالك جانبيا وانا دالك ميدا ودامادا كويا لا قلبات كقارد أفريكا ورقة إسكاشة الإسلام كي أوسيي أيا لاساس سنة كي كون يساقال بقول يساقالي لحظن كي وحا حبين كا تدبيكو تندل أو كوكليا لافرتا قاردود إعالم كا وحا وكشقيا بدبادة يكب انت دانها دوني دا مسلم كا إساق أو لرقليا نبدا يوضا نلاشها لاماها كلا دوني ورقة إسكاشة الإسلام كا أيا كاكو بانسيزا شرمد حياتك وقامياشا قولها وزيرا دا رمها دبادة يحوغ انت قود rayada kadawno ragiya tumar ba u midawno damaan u duur ayna weeye nawayla afadiyo huma lagu kala turkiyo rabaw cunuriyo wax daran ilaahu naga dabo dawadu waa wada jike rabaw isku duubnida dalke nana no nimce dalalimo no gaye dalke nana no nimce dalalimo no gaye dalke nana no nimce dalka gine biso oo ku yaal xeebta atlantiga ee galbeedka afrika ayaa ku yaal meel strategic ah oo gobolka baaxadda dhulka oo dhan 63,420 kilometar kaaray oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 2 milyan oo qof waddanku wuxuu aan ku yahay kala duwanaanshaha noolaha iyo sirooyinkiisa qaranka iyo khayraadkiisa kala duwan waxay ka kooban yihiin jasiirado iyo xeeb cad oo ku haboon beerashada bariiska iyo lowska oo ka mid ah waxyaabaha soo saarka beeraha ee waddankaasi madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil umar galle ayaa isla maalintii axaddii 4 bisha may ee sanadka 2024 ka degay garoonka lagu magacaabo Osvaldo Vieira ee caasimadda Piso isagoo dalkaasi ku tagay booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 8 saacado kadib markii uu martiqaad ka helay dhigiisa dalkaasi booqashadaas rasmiga ee madaxweynaha ayaa ahayd lugtii labaad ee socdaalkiisa hawleed kadib markii uu magaalada Banjul ee caasimadda dalka Gambia uu kaga soo qayb galay hawlihii sharmadaxaadkii 15-aad ee ururka iskaashiga Islaamka ee OCE garoonka caalamiga ee caasimadda dalka Guinea Bissau waxaa kaga hortagay oo ku soo dhaweeyay madaxweynaha dalkaasi Umar Sissoco Embalo waxa uu joogay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda dalka Guinea Bissau madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Galle iyo dhigiisa dalkaasi Guinea Bissau waxa halkaasi looga tumay muusiga astaanta waa labada calan ee Djibouti iyo Guinea Bissau Thank you.
إن تاسيكا دي مدحوينها جمهورية جيبوتي مدن إسماعيل عمر قلي أيا سلاشرف كقاتي حمنا كترسن عيدا كاب ماموسكا سوروينتا إدال كاسي booqashada madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudan Ismaaciil Umar Gelle ee dalka Guinea Bissau ayaa qayb ka ah rabitaanka labada hoggaamiye ay ku doonayaan sii xoojinta ilaaqaadka saaxiibtinimo iyo midka iskaashi ee ka dhaxeeya labada dal iyo sidoo kale wax isweydaarsiga iyo waliba xiriirada taabanaya qaybaha kala duwan ee ay ka midka yihiin gaadiidka, ganacsiga, beeraha, kalluumeysiga iyo tamarta. munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa maalinta Brito oo isniina shanta bisha May loogu talagalay madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle iyo wafdigiisa waxaa xigi doonta kulan folkafoola iyo shir hawleed oo u dhaxayn doona isaga iyo dhiggiisa dalka Guinea Bissau si ay u sahamiyaan siyaabaha iyo hababka lagu ogaanayo fursadaha lagu xoojinayo xidhiirka dhaqaale iyada ujeedadu ay tahay kobcinta horumarka waara ee Djibouti iyo dalka Guinea Bissau. madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa maalin ka dib booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku tagay dalka Guinea Bissau waxaa si kaliya laaba loogu soo dhaweeyey sabadka xafiiska madaxtooyada. Markii uu soo gaadhay goobtaasi waxa uu goorantii ku soo dhaweeyey dhiggiisa waddankaasi Guinea Bissau uu Marel Siseko Embalo waxa uu joogay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowladda dalka Guinea Bissau. madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa salaashraf ka qaatay xubno ka tirsan ciidanka maamuuska soo dhaweynta ee waddankaasi. Presidente Republika di Djibouti Ismaaciil Umar, batalhão de guarda presidencial pronto, informe o comandante, capitão, tenente, fuzileiro, Guarda Nafule, às suas ordens. intaasi kadib labada hoggaamiye ayaa halkaasii looga tumay muusiga astaanta labada calan ee Guinea Bissau iyo Djibouti.
booqashada madaxweynaha Djibouti ee dalka Guinea Bissau ayaa ka dambeysay kadib booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha dalka Guinea Bissau uu Umaro Sissoco Embalo uu ku yimid jamhuuriyadda Djibouti bishii Febraayo ee sanadkan 2024 taasoo salka ku haysa sii xoojinta ilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga ku salaysan qiyamka guud iyo faa'iidada wadaagga iyo dhalitirka danaha labada dal iyo labada shacab. kulankaasi ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay labada hoggaamiyey inay abuuraan xiriir waara oo iskaashi iyo iswadarsi u dhexeeya Djibouti iyo Guinea Bissau oo dariiqa u furaya wada shaqayn la xoojiyey oo faa'iido u leh sanadaha soo socda. madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa intaasi kadib saxiixay buugga martida ee dalka Guinea Bissau taasoo ah calaamad xooggan oo saaxiibtinimo iyo rabitaanka iskaashiga iyo wada shaqayn ee Djibouti iyo dalka Guinea. booqashadan ayaa siinaysa fursad u gaar ah labada dal si ay uga helaan fursadaha iskaashi ee dhinacyada sida ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha, kalluumeysiga iyo beeraha. madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa si isdaba joog waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiinta xukuumadda dalka Guinea Bissau. geestiisa madaxweynaha dalka Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo ayaa waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiinta ka mid ahayd wafdigii madaxweynaha booqashada ku weynaysay. madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa kulan foolka foola la qaatay dhigiisa dalka Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo. intii uu socday kulankaasi waxay ka wada hadleen arrimo aad muhiimsan oo ay ka midka yihiin iskaashiga labada dhinac, siyaabaha iyo hababka kor lagu qaadayo heerarka isdhaafsiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo sidoo kale fursadaha iskaashiga ee dhinacyada kala duwan ee labada. intaasi kadib waxaa labada hoggaamiye ay ku kulmeen shir hawleed oo si isku dhaf ay u wada gudoomiyeen. waxaa ka qayb galay qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta xukuumadda dalka Guinea Bissau iyo mas-uuliyiintii ka mid ahayd wafdigii horkacaya madaxweynaha Djibouti. shirka hawleed ee labada hoggaamiye ay yeesheen ayaa ahaa mid mudnaan leh oo suurtagelinaya in la sii xoojiyo xiriirka Djibouti iyo Guinea Bissau, iyo sidoo kale in la furo aragtiyo cusub oo iskaashi faa'iido leh. kulanka labada hoggaamiye ee Djibouti iyo Guinea Bissau ayaa ahaa mid aad u sareeya oo ku suntan ixtiraam. labada hoggaamiye ayaa ka wada hadlay siyaabaha iyo dariiqooyinka loo sii xoojin karo xiriirka labada dal iyo labada shacab, iyadoo loo marayo xoojinta iskaashiga, iyadoo la eegayo in la bilaabo hannaan ku dayasho mudan oo faa'iido u leh labada dhinac ee iskaashiga laba geesoodka ah. madaxweynaha dowladda dalka Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo oo ugu horreyntii ka hadlay shirkaasi hawleed ee labada dhinac ayaa waxa uu soo dhawayn wanaagsan u rajeeyey madaxweynaha Djibouti isaga iyo wafdigii horkacayo. Senhor Presidente Ismaaciil Umar Gelle,
após a memorável visita que realizei em fevereiro passado a Djibouti, e com o renovado prazer que eu recebo em Bissau. مدن مدحوينه بويري كدب بوقشدي حسوس تلهيد اي بشي فيفري ان سو دافني ان كو تغي جمهوريه جيبوتي وحان مانتا كو فرحسنahay ان ان كوغو سو دوويو مغالدا بيساو اي خارونتا دالكا غيني بيساو واد كو مهادسنتي هين ان ادقباشن مرتيقادكايغا كاسو قيبكا بويري سي ودي دهولها ودي جيركا اي لوغو خوجينايو خريركا صاحبتنما اي اسكاشيغا لبدينا دال وحان شكي كو جيرين بويري موجينتا كلسونيدا اي اسقدرينتا هيركا سري in ay astaan aad u tahay ilaaqaadka aynu ku ilaalinayno wax wada qabsiga labada dhinac inta aan joogay dalka quruxda badan ee jamhuuriyadda Jabuutina waxaan si gaar ah ula dhacay soo dhaweyntii deeraneed ee la ifidiyay aniga iyo waftigeyga Yuri waxa sharaf ah inaan maanta mar kale kugu soo dhaweeyo Guinea Bissau adiga oo ah mudane madaxweyne door muhiim ah ku leh buuray horumarka qaarada iyo iskaashiga dunidaba waxaan ujeedada guud ay tahay buuri in aynu si wadajir uga shaqeyno si xoojinta iyo wax wada qabsiga iskaashiga iyo xiriirka labadeena dal iyo labadeena shicib ee walaalka ah waxa dareen weyn inagu abuurey wiiri sida aad noogu muujiseen rabitaanka aad ay ku aadan wax wada qabsi iyo iskaashi labadeena dal ah iyo waliba kamera dhalinta wiiri waxyaabaha danta uu dadkeena iyo dalalkeena mudane madaxweyne waxaan jeclahay in aan kugu amaano buuri doorka hormoodnimo ee ka shaqeynta nabadda iyo xasiloonida iyo kor u qaadida iskaashiga gobolka iyo qaaradaba adigoo xilligan ah sidoo kale madaxweynaha urur goboleedka igad inkastoo labadeena dal ay ku kala yaalaan buuri bar iyo galbeed qaaradeena afrika haddana taasi kama horjoogsanayso in labadeena dal ay si adag ay u balaariyaan iskaashiga laba geesoodka isla markaana ay uga qayb qaataan horumarka ganacsiga afrika ee dhinac walba ahi ayuu yiri geeskiisa madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Galle oo khudbad ka soo jeediyay hawlaha shirkaasi ayaa rigiisa wadankaasi uga mahad celiyay soo dhaweyntii aad ku wanaagsanayd ee loogu talagalay isaga iyo wadigu horka ahayo markii ay yimaadeen dalka Guinea Bissau bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wassalaamu calaa rasuulihi alamiin sayyidina wa habibina muhammadin sallallaahu calayhi wasallam marka hore waxaad ii ogolaataan buuri aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka iyo magaca waftigaan hoggaaminayo inaan mahadnaq aan u soo jeediyo madaxweynaha soo dhaweynta diiran ee walaaltinimo ee aan la kulanay tan iyo markii aynu imanay buuri dalkan quruxda badan soo dhaweyntiina waxay ahayd mid walaaltinimo oo cajiib badan oo ka marag furaysa buuri sida saaxiibtinimada dhow aad inoogu haysaan waxaan jeclahay inaan halkan ka qiro qadarin iyo walaaltinimo aan idin qabno anigoo ku hadlaya magaca jamhuuriyadda Djibouti mahadnaq ballaaran ayaan ka soo jeedinayaa buuri waana boogaadinayaa hoggaanka dawladda Guinea Bissau iyo rabitaanka saxda ee ku aadan xoojinta iyo kor u qaadida iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo Guinea Bissau rabitaanka muuqda buuri waxa uu ka marag furayaa sida labadeena dawladood ay uga go'an tahay inaynu sii xoojino xiriirka iskaashiga waxana arintan ay tahay buuri kadib markii safarkii madaxweynaha Guinea Bissau ku yimid jamhuuriyadda Djibouti oo maanta laga joogo oo kaliya buuri laba bilood safarkan ayaa si aad u muujiyay buuri dareenka guud ee wax wada qabsiga labadeena dawladood iyo labada shicib si aynu ugu guuleysano ka shaqeynta danaha dhaqan dhaqaale ee labadeena dal 15kii February ee sanadkan waxaan Djibouti ku saxeynay buuri isafgarad guud oo dhabaha u xaraya xiriirka iskaashiga labada dawladood ee dhinacyada ganacsiga dhaqaalaha amniga waxbarashada dalxiiska iyo dhaqanka iyo sidoo kale dekedaha waxa maanta sharaf weyn inoo ah buuri in labadeena dawladood ay si dhab ah uga wada shaqeeyeen buuri dhinacyada muhiimka ah ee abuuraya fursadaha iskaashi si aynu uga wada faa'iideysano iswadaarsiga iyo wax wada qabsiga labadeena dal mudane madaxweyne xaaladaha amni xumo iyo colaadaha ka soo koray qaaradeena Afrika waxay abuureen buuri qalalaysa badan oo loo baahan yahay in si wada jira aynu u sii xoojino dadaalkeena ka hortaga halisaha suudimaha ka gudba ugu dambeyn farxad weyn bay markala maanta ii tahay inaan idin la joogno waxaana ku xaqiijinayaa buuri taageeradayada mudane madaxweyne si aynu u adkeyno hor u socodkeena gaar ahaan higsiga horumarkeena iyo himilada aynu wadaagno ee dhismaha Afrika cusub oo la jaanqaada buuri isbeddelka casriga madaxweynaha dalka Guinea Bissau uu maran siiseko embalo ayaa rigiisa Djibouti mudane Ismaaciil Umar Galle gudoonsiiyey bilaatarafta ugu weyn dalkaasi Guinea Bissau taasoo ka tarjumaysa aqoonsiga qoto dheer iyo qadarinta hoggaaminta iyo ballanqaadka ee madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Galle ee ah sii xoojinta ilaaqaadka labada wadan
كدب شركة سيها أولاد وحلبضه قامية إيجينا بيسو يجبوتي أي قبتان شر جرايد وإيكاها اللين هيركو تاقين يحي حرير كلابقي سودكا يميتك إسكاشي إيكارح إيا لبض دل يلبض شعب مدحونا دلك جينا بيسو ومارو سيساكو إنبالو وكاها اللي شركة سيجرايد أيا صورو ويهي إلاقاتك إسكاشيكا يساحب تنما يكارح إيا لبض ودن نيفل das duas delegações, uma análise das possibilidades de cooperação que nos oferecem a nível bilateral. Mudane madaxweyne waxa shaki ku jirin buu yiri muujinta kalsoonida iyo isqadarinta heerka sare taas oo astaan u ah ilaaqaadka aynu ku ilaalinayno wax wada qabsiga labadeena dhinac. Waxaan dareen weyn inagu abuurey buu yiri sida aad noogu muujisay rabitaanka aad ee ku aadan wax wada qabsiga iyo iskaashiga labadeena dal iyo kamera dhalinta waxyaha danta waa dadkeena iyo dalalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Umar Gelle oo isaguna ka hadlay shirkaasi jiraayid waxa uu xusay inuu ku rajaynayo yahay sii xoojinta iyo dalalgalinta xidhiidhka saaxiibtinimo iyo midka iskaashiga ka dhaxeeya labada dal iyo sidoo kale danaha mideysan ee ay wadaagaan labada dowladood iyo labada shacabi. De l'accueil chaleureux qui nous a été réservé depuis notre arrivée hier à Bissau. Soo dhaweyntii waa mid walaaltinimo oo ajeeb badan oo kamarag furaysa sida saaxiibtinimada dhow aad inoogu haysaan waxaana aan jeclahay inaan halkan ka qiro qadarin iyo walaaltinimo aan ku qabo anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti mahadnaq ballaaran oo aan la soo koobi karin ayaan soo jeedinaya oo aan u soo jeedinaya walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Guinea Bissau waxana arintan ay muujinaysaa rabitaanka cad ee ku aadan xoojinta iyo kor u qaadida iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhaxeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Guinea Bissau. 15kii February ee sanadkan waxaa Jabuuti aynu ku saxaxnay buuri isafgarad guud oo la xidhiidha xiriirka iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada iskaashiga ganacsiga dhaqaalaha amniga waxbarashada dalxiiska dhaqanka iyo waliba kaabayaasha dhinaca dekedaha. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in labadeena dowladood si dhab ah uga wada shaqeynayaan dhinacyada muhiimka ee abuuraya fursadaha iskaashiga si aynu uga wada faa'iidaysano buu yiri isweydaarsi iyo wax wada qabsi madhadhal ah oo labadeena dal ah. Mudane madaxweyne, xaaladaha amni xumo iyo colaadaha ka soo kordhay qaaradeena Afrika waxay abuureen qalalaaso badan waxaana loo baahan yahay in si wada jir ah aynu u xoojino buu yiri dadaalkeena ka hortagga halisaha suudimaha ka gudba. Ugu dambeyn, farxad weyn bay maanta ii tahay in aan kula joogo waxaana ku xaqiijinayaa taageeradayda mudane madaxweyne si aan u adkeyn karno hor u socodkeena gaar ahaan higsiga horumarkeena iyo himilada aynu wadaagno buu yiri ee dhismaha Afrika cusub oo la jaanqaada isbeddelka casriga ee dunida. Et ce grand plaisir qui nous permettra de raffermir nos rapports de fraternité et de bien-être pour l'ensemble de la France. Je vous remercie. madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa intaas kadib waxa uu tagay taalada weyn ee Amilcar Gebgal si uu wax u dhigo qabriga marxuumka caanka ah Amilcar Gebgal oo ah aasaasiga xisbiga Afrika ee madaxbannaanida dalka Guinea iyo Cape Verde kaasoo ahaa dhaqdhaqaaq u horseeday dalka Guinea Bissau madaxbannaanida sanadkii 1974-kii kadib 19 sano oo halgan ahaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Abeljasi waxa uu ahaa hormoodka halgankii gumaysidiidka ee Afrika waxa uu naftiisa u horeyn la dagaalankii madaxbannaanida iyo sharafta dadkiisa isagoo dalkiisa ku hagaayay xorriyadda iyo ayakatashigooda. Ubaxdhigista uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Gelle
ayaa waxay muujinaysaa in la aqoonsan yahay balse ay tahay mid lagu maamuusayo naftiisa ugu horay ninkaasi gumaysiga la dagaalamay. meel aan ka fogeyn taladaasi madaxweynaha Jabuuti oo weheliyo dhigiisa dalkaasi Guinea Bissau Master Umaro Sissoco Embalo ayaa sidoo kale tagay madxafka xoreynta dalka Guinea Bissau oo loo yaqaano magaca Mise de Cachet oo ah meel calaamad u ah xoreynta dalka Guinea Bissau. madxafkan hawada furan waxa uu bixiyaa safar xiiso leh oo loo cuskanayo waagii gumaysiga dalkaasi. madxafka Cachet oo ay ka buuxaan waxyaabo taariikhi ah waa wax aad uga badan goob bandhig ah, waana markhaati nool oo ka warkacaya iska caabin iyo halgankii xorriyadda iyadoo loo marayo bandhigyadeeda. madxafku wuxuu tilmaamayaa taariikhda murugada leh ee dalka Guinea Bissau ee madax bannaanida. madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Gille ayaa booqday dhowr goobood oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dekedda caasimadda Bissau. madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Gille ayaa waxaa ku ehelinayay madaxweynaha dalka Guinea Bissau Master Umaro Sissoco Embalo. madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay halkaasi waxaa si kaliya laaba ugu soo dhoweeyey maamulka iyo shaqaalaha dekedda ka hor inta uusan booqan qaybaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha. dekedda Bissau oo sidoo kale loo yaqaano Porto Bidjigiti waa dekedda ugu weyn ee dalka Guinea Bissau oo ku taal webiga Geba. waxay u adeegtaa caasimadda Bissau. dekedda Guinea Bissau waxay fulisaa hawlaha kala duwan ee dekedaha. madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Gille oo weheliyo madaxweynaha dalkaasi Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo ayaa booqasho ku tagay magaalada Bissau. Nabadgelyadeena taalla nurkeeda inaad ku baaqdo,
madaxweynaha dalka Guinea Bissau Umaro Sisoko Embalo ayaa ku sharfay dhigiisa jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle kulan casho sharafeed ah isaga yoogdigii ku helnayay booqashadaas rasmiga oo kala ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna feenka xukuumadda Djibouti mudane Maxamuud Cali Yuusuf la taliyaha arrimaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha fadhiga Jaamac Cudin iyo agaasimaha qasriga labageesoodka mudane Mahdi Obsiye Buux waxaa kulankaasi casho sharafeedka oo qabsoomay habeenimadii Isniintii waxa uu joogay oo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda dalka Guinea Bissau iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday casho sharaftaasi ayaa ahayd fursad ay labada hoggaamiye ku xoojinayaan xidhiidhka labageesoodka u dhexeeya labadooda dal. kulankaasi casho sharafeedka ahaa ee lagu sharfay madaxweynaha Djibouti waxa ugu horrintii ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Guinea Bissau Umaro Sisoko Embalo. C'est animé ce désir partagé que j'avais en février dernier effectué une visite à Djibouti où nous avons été reçus très chaleureusement partout à tous les niveaux. Mudane madaxweyne kadib booqashadii xasuusta lahayd ee bishii February ee la soo dhaafay aan ku tagay Jamhuuriyadda Djibouti waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kugu soo dhaweeyo magaalada madaxda Jamhuuriyadda Guinea Bissau ee Bissau. Waad ku mahadsantihiin inaad naga aqbasheen martiqaadkayaga. Waxaan arrintan qayb ka tahay si wadida hawlaha wadajirka ee lagu xoojinayo xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga labadeena dal. Waxaa shaki ku jirin buu yiri muujinta kalsoonida iyo isqadarinta heerka sare, taas oo astaan u ah cilaaqaadka aynu ku ilaalinayno wax wadaqabsiga labadeena dhinac. Inta aan joogay dalkaaga Jamhuuriyadda Djibouti ee quruxda badan, waxaan si gaara ula dhacay soo dhaweynta diiran ee lay fidiyey aniga iyo waftigayga intii aan joogay. Tan iyo markii safar shaqo aan ku tagay bishii February ee sanadkan, Jamhuuriyadda Djibouti oo soo dhaweynta iyo dareenka walaaltinimo uu ahaa mid soo jiidasho leh oo aad u cajiib badan. Waxaa sharaf inoo ah in aad naga aqbashay casuumadda aan ku fidinay, oo maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in aad nala joogto. Waxaa aan ku faraxsanahay inaan maanta kugu soo dhaweeyo Guinea Bissau adigoo ah madaxweyne door muhiima ku leh, buu yidhi horumarka qaaradda iyo iskaashiga dunida. Waxaana farxad ii ah in aynu ka wada hadli doono si xoojinta iyo wada shaqaynta iskaashiga iyo xiriirka labadeena dal iyo labadeena shicib ee walaalka ah. Waxaan dareen weyn inagu abuuray, buu yidhi, sida aad noogu muujisay rabitaanka cad ee ku aadan wax wada qabsiga iyo iskaashiga labadeena dal iyo kamera dhalinta waxyaha danta uwa dadkeena iyo dalalkeena. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan kugu ammaano doorka hormuudnimo ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida iyo kor u qaadidda iskaashiga gobolka iyo qaaradaba adigoo xilligan ah madaxweynaha
urur goboleedka IGAD inkastoo labadeena dal ay ku kala yaalaan cirifka bari iyo galbeed ee qaaradeena Afrika hadana arintaasi kama mamnuucinayso ama kama hor istaagayso in labadeena dal ay ka wada shaqeeyaan inay balaariyaan iskaashiga laba geesoodka isla markaana ay ka qayb qaataan horumarinta ganacsiga Afrika ee dhinac kasta ahi ayuu yiri madaxweynaha Guinea Bissau waxa sidoo kale khudbad ka soo jeeday kulankaasi Cashi Sharafeedka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle Monsieur le président et cher frère je suis particulièrement heureux et profondément honoré d'être parmi vous ce soir ici à Bissau mudane madaxweyne walaalkayga qaaliga farxad gaar ah oo sharaf ku laran tahay ayay caawa ii tahay in aan idin kula suganahay caasimada Guinea Bissau ee Bissau marka hore waxaad ii ogolaataan in aan muujiyo dareenkayaga farxadeed iyo sida qadarinta iyo sharafta mudan magaaladan Bissau waftigeeyga iyo aniguba aad ayaan ula dhacnay soo dhaweynta iyo dareenka walaaltinimo ee waxbada qabsiga labadeena dal boqoshadan waxay astaan u tahay rabitaanka labadeena dal ee xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labadeena dal ee dhinacyada badan ah waxaana aan halkan ka qirayaa in Guinea Bissau iyo Djibouti ba ay qaybsadaan aragtiya siyaasadeed oo mideeya oo Afrika oo dhan faa'iido u ah oo ku wajahan himilooyinka horumar dhaqan-dhaqaale ee qaarada Afrika iyo in ay noo suurtagal noqoto inaynu ka sii shaqeyno barwaaqeynta iyo horumarka dhaqan-dhaqaale ee dhinaca xasiloonida siyaasadda iyo waliba sidii aynu u wajihi lahayn isbeddelada casriga ee dunida mudane madaxweyne mar kale waxaan ku qirayaa taageeradayda gaarka ah ee ku aadan sii xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labadeena dal waxaana rajaynayaa in sida ugu haboon aynu ugu guuleysano himilooyinkeena horumar dhaqan dhaqaale iyo wax wada qabsi ee labadeena dal iyo labadeena dadweyne ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyaddu Don't
cha dana tina kombalo kaninyo le muhudo nanicha ila maluma nyide ala konye wala jarabile ko ite malu yala fa dana tina dona nicha dana tina Padi dari dus mama. Kadi markii ay u soo gabagabaysatay booqashada rasmiga ah ee uu ku joogay dalka Guinea-Bissau madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gille ayaa maalintii 37 ee bishan May ka soo baxay caasimadda Bissau ee dalka Guinea-Bissau. Booqashadaasi waa qayb ka ahayd sii xoojinta ilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee labada waddan ee Djibouti iyo Guinea-Bissau. Booqashadii rasmiga ahayd ee qaadatay muddada labada maalmood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gille uu ku tagay dalka Guinea-Bissau maalintii Axadii 4 ee bishan May ayaa ahayd lugtii labaad ee socdaalkiisa kadib markii uu magaalada Banjul ee caasimadda dalka Gambia uu kaga soo qayb galay shir madaxaadkii 15-aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee OCE. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gille ayaa maalintii 37 ee bishan May fiidkii dalka ku soo laabtay kadib markii uu soo dhamaatay hawlihii shaqo ee uu ku tagay dalalka Gambia iyo Guinea-Bissau. Garoonka caalamiga ee diiradda soo agdhigtay magaalada madaxda waxaa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka mudane Cabdulqaadir Kamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Djibouti mudane Dileyta Maxamed Dileyta iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jiray rayid iyo military. Riga kusiyi anana wa garwa sanahai.